shaqaalaha tababarka qaadanayay ayaa ka koobnaa 16 toddoba ka mid ay ahaayeen caruurtii shaqaalihii ka howlgeli jiray hay'adda duulista hawada xilligii dawladda dhexe kuwaas oo ka baxay jaamacadaha dalka waxaa kormeerka uu ku tagay wasiir maxamed cabdullaahi salaad Omar dugsiga tababarka shaqaalaha kaasi oo ku saabsanaa qaabka loo sugayo amniga garoonka diyaaradaha ka soo degaya kuwa ka baxayo iyo rakaabka saaran sidii ay u heli lahaayeen adeegyo hufan qaar ka mid ah shaqaalaha tababarka qaadanayay ayaa soo dhaweeyay waxaana u mahadceliyeen doorka wasaaradda ay ka qaadatay waxaan baranaa security and safety civil aviation and risk management ayaan baranaa waxa kamid ah sida oo diyaaradaha in iyo rakaabka raacaya in la badbaadiyo khatarta laga ilaaliyo dhibaatooyinka ku soo wajahan in laga hortago halkan waxaa nooga bilowday glass oo aan international level ku baranayno oo security-ga ah waxyaabo aan hore u baranin ayaa hadda noo kordhay wax badan ayaa ka shaqeynaya civil aviation-ka Soomaaliya horumar fiican ayay gaaraysaa macallimiin fiican oo international loo keenay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cali Gacal Gaabo ayaa xusay in ay soo diyaariyeen shuruucdii maamulka hawada uu horay dalku u lahaa isla markaana ay ku wareejin doonaan maareeyaha waxaan rabaa maareeyaha inaan u sheego dhammaan shuruucdii hore aniga waa soo aruuriyay waana haaya oo ku saabsanay safety-ga iyo certificate-ka oo airworthiness-ka xeerarkii oo dhan juhdiyaan gelinay wasaaraddii ku yaaliin waana kugu soo wareejinaynaa Soomaaliya oo dhawaan la soo wareegtay maamulka hawadeeda ayaa hadda xoojinaysa tababarka shaqaalaha ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee maamulka hawada dalka tan iyo 1991 burburkii dawladda dhexe dalka waa tababarkii ugu horeeyay oo noocan oo kala ah oo loo qabta shaqaalaha hay'adda duulista hawada isla markaana uu ahmid weyn u leeyahay sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada mudane maxamed cabdullaahi salaad Omar koorsadan hadda aan bilaabayno oo ah ku saabsan security-ga aviation-ka waa koorso aad iyo aad muhiim u ah diyaarado badan ayaa Soomaaliya raba oo international ah inay Soomaaliya yimaadaan oo Soomaaliya ka shaqeeyaan mid alla mid timaado waxay sameeysaa baaritaan ayaa waxay ku sameeysaa sida aan security-ga airport-ka u hagaajino Cabduqaadir Axmed warbaahinta qaranka Muqdisho